Soomaaliland aan noolaato waxay nala jooga madaxweynihii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo fagaarayaal kale ka qayb galaya oo isu soo baxyada kulmiye looga dabaaldegayo sidaa daraadeed waxaan idinka codsan lahaa marka hore inaynu aamusno oo la isdhegaysto si aa u maqashaan madaxda halkan taagani hadallada ay idin leeyihiin ma ismaqallaa in yar aamus haddaba maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalintii isu soo baxa xisbigeenna kulmiye oo aynu hubno haddii ilaahay idmo inuu doorashooyinka soo socda ku guulaysan doono walaalayaal ama adeerayaal aynu soo dhoweyna madaxweyneheenna oo goobta inagula sugan aynu aamusnaan ku dhagaysanno waan arkayaa inay farxaddu inaga tan badatay waan arkayaa in beerta xorriyaddu buux dhaaftay iyadoo sidaa tahay haddana waxaan codsan lahaa inaynu buuxda waxaan ka yarayno oo aynu madaxda halkan taagan dhagaysanno mikrofoonka waxaan ku soo dhowaynayaa waxaan si toosa ugu soo dhowaynayaa oo aan doonayaa inay dhagaysataan madaxweyneheenna jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi soo dhowo madaxweyne soo dhowo